haatana ku soo dhawaada war degdeg oo soo gaaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warka ayaa u qornaa sida tan: maanta ay taariikhdu tahay 1 Janaayo sanadda 2019, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xiganaysa heshiisada caalamiga ee ku salaysan xiriirka ilaaqaadka diblomaasiyadda ee caalamiga, waxay dowladda Soomaaliya ay ku wargelinaysaa xogeyaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhacaysa inaanu waddanka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Nicholas Haysom. Go'aankani waxa uu salka ku hayaa baa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu si cad u jabiyey habmaamuuska iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska jamciyadda qurmaha ka dhaceysa ee Soomaaliya si bareerahna u fargeliyey madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Sidaana waxaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah goorna uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Soomaaliya.